Gabaray Maanyo, noole muuqaal ahaan aynu aaminsannahay inay tahay gabar qurxoon balse qaarka dambe kalluunka ah, kuna nool maanyada ama dhulka xeebaha ah, gaar ahaan biyaha badda dhexdooda. Qaar naga mid ah ayaaba waxaa laga yaabaa inay ku haminayaan inay mar un la kulmaan waxa loogu yeero boqoradda quruxda adduunka ee ku nool biyaha hoostooda. Sanadba sanadka ka dambeeya, bani'aadamka caalamka ku nool waxa ay sii ogaanayaan waxyaabo fara badan oo markii hore ka daahsoonaa. Dhowr qarni oo la soo dhaafay, bari ilaa galbeed waxaa si siman looga rumaysnaa inay jiraan noolayaal ay ka mid yihiin Gabaray Maanyo, masaska nalalka ku daaqa iyo waxyaabo kale oo fara badan. Balse waxaas intooda badan waxa ay ku soo biyo shubteen inay yihiin waxba kama jiraan aan sal iyo raad toona lahayn. Laakiin sheekada Gabaray Maanyo waxa ay ka taabagashay min Aasiya, Afrika, Ameerika, Australia, Antarctica ilaa laga gaara dacallada Yurub. According to eyewitness accounts, the mermaid only comes out at sunset, and she's apparently a little camera shy as well, as no one has photographic evidence. But if you do, then there is a $1 million reward in it for you. Waa barnaamij laga sii daayay telefishinka caanka ah ee fadhigiisu yahay waddanka Mareykanka ee CNN oo loogu ballan qaadayo qofkii keena Gabaray Maanyo in la siin doono $1 milyan oo dollarka Mareykanka ah. Arrinkani ayaa waxa uu yimid kadib markii aqalka golaha deegaanka ee Kiryat Yam oo ku taala waddanka Israa'iil ay sanadii 2009 ballan qaaday inay bixin doonto lacag dhan $1 milyan oo dollarka Mareykanka ah haddii la keeno caddeymo ku salaysan jiritaanka Gabaray Maanyo. Sidoo kaleete, jaamacado ay ka mid tahay jaamacadda Harvard ayaa malaayiin dollar ku qarash gareeyay in la helo macluumaad ku saabsan jiritaanka noolaha la yiraahdo Gabaray Maanyo. Qaaradda Afrika, inta badan sheekooyinka Gabaray Maanyo waxaa la isugu gudbiyaa hab sheeko xariiro ah iyo qaabka sheeko wadaagga ah ee dhex marta waalid iyo carruurtiisa. Waxaa hubaal ah in dhammaanteen markii aynu yareen si aynu u maqalnay sheekada Gabaray Maanyo, walow aniga qudhayda yaraanteydii aan isweydiin jiray maxaanan loo arkin wiilow maanya. Balse maanta waxaan xaqiijin karaa in magacaasi labka ah wiilow maanyo ama ninow maanyo hadba sida aad dhahdo uu jiro. Si kastaba ha noqotee, maanta barnaamijkeena waxaynu ugu gungaari doonaa noolahan ma wax jiraa mise waa dhalanteed iyo dhal wareeris. Soo dhawow daawade, haddii aad ka hesho muuqaalka fadlan adoo mahadsan like garay si aynu u soo badino muuqaalada noocan ah. Sidoo kale, haddii ay tahay markii kugu horreysay, aad ayaan u jeclaan lahayn in aad nagu soo biirto si aan u noqonno adeega adiga kuu adeega. Yaanan iloobin, waxaad fikirkaaga iyo sheekooyinka adiga kaa dhex guuxaya inoogu soo gudbin kartaa page-ka aynu ku leenahay Facebook ee ah Ummadda Production. Ama sidoo kaleete, adiga oo aanan isdhibin inoogu soo gudbi Facebook Messenger-ka Ummadda Production. Insha Allah 5 daqiiqo gudahooda waan kugu soo jawaabi doonaa. Mahadsanid. Fikirkii ugu horreeyay ee jiritaanka qoomiyadda la yiraahdo reer Maanyo oo ay ku abtirsato Gabaray Maanyo waxa uu ka soo ifbaxay qaaradda Aasiya, weliba bariga dhexe. Sida ay taariikhyahanadu sheegaan, 25 qarni ka hor dhalashadii Nabi Ciise calayhi salaam, qaar ka mid ah dadyowgii ku noolaa dhulka la yiraahdo Sham iyo qaybo ka mid ah bariga dhexe waxay u aaminsanaayeen in boqorad xukumi jirtay dhulka la yiraahdo hadda Syria oo magaceedu uu ahaan jiray Atargatis ay noqotay Gabaray Maanyo kadib markii uu ka dhintay ninkeedii. Waxaa la sheegaa in boqoraddaasi ay aad uga naxday oo ay u adkaysan weyday dhimashadii saygeeda, ayna isku tuurtay badda, balse ay isu beddeshay noole qaarka hore dadka ah inta dambana kalluunka ah. Wixii intaasi ka dambeeyena waxa ay noqotay boqoradda maanyada. Isla dadyowgaasi ayaa aaminsan in boqoraddii Atargatis ay caawin jirtay dadka dhibaatooyinka kala kulma badda. Dhanka kale, reer galbeedka waxaa laga yaabaa inay saameyn weyn ku yeelatay sheekooyinkii khuraafaadka ahaa ee waddanka Gariiga. Fikirka Gabaray Maanyo wuxuu gudaha reer galbeedka aad ugu faafay xilligii duufaantii Masiixiyiinta.
sida ku qoran buugga The Expenditure ee reer Greek. Christopher Columbus, sahmiyihii caanka ahaa ee reer Greek, xilligii uu sahminta ka waday Kariibiyaanka ayuu sheegay inuu soo arkay noolo u eg gabareemaanyo, balse aad uga foolxun. markii dambe ee la wareystay si uu u kala caddeeyo waa uu kala garan waayey wax uu ku tilmaamo xayawaankaasi. taasna waxa ay shaki gelisay aragtida ah jiritaanka gabareemaanyo. inta badan sheekooyinka Soomaalida ee aan maqlay waxaa ka mid ah in gabareemaanyo lagu arko xeebaha aroortii hore iyo maqribadii, sidoo kalena in rag ka mid ah kuwa xeebaha ku nool ay wadatay oo ay la aaday halka ay ku nooshahay. balse su-aasha ugu muhiimsan ee isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay haddii gabareemaanyo ay ku nooshahay biyaha dhexdooda, qof bini'aadan ah oo iyada la nool biyaha dhexdooda noloshiisa oo dhan ma ku noolaan karaa? waa su-aal jawaabteeda aynu ka wada sugayno dhammaan asxaabta aynu ku midownay hawada. khubarada ku takhasusay aahaarta ilaa maanta waxa ay ku raad joogaan inay helaan wax un raad ah haddiiba ay jirto gabareemaanyo. meelo badan oo caalamka ka mid ah baaritaano laga sameeyey ayaa waxaa lagu guuldaraystay in la helo wax caddeymo ah oo sheegaya inay noolaan jirtay gabareemaanyo. sheekada noolahan oo ku taariikhaysan qarniyaal ka hor waxa ay ka soo muuqatay musalsallo, filimo iyo sidoo kaleete buugaag fara badan. shirkadaha filimaanta iyo mu'alifiinta fanka ayaa qarnigii 19aad bilaabay inay ka macaashaan qoraalada iyo jelitaanada ku saabsan noolahan, iyagoo inta badan dadka ka dhaadhiciyey fikirka ah jiritaanka nolosha gabareemaanyo. barnaamijyada laga sameeyey waxaa ka mid ah dhanka filimada Miranda oo la jilay sanadku markuu ahaa 1948, The Night Tide oo isna la jilay 1961. filimka kale ee jaceylka ah ee lagu dhigay waddanka Spain ee isna la yiraahdo Splash oo la jilay 1984. filimka kale ee la jilay 2006 ee la yiraahdo Aqua Marine waxaa sidoo kaleete laga jilay noolahan filimka la yiraahdo Route 66. waxaa jira barnaamijyo fara badan oo madadaalo ah oo loogu talagalay carruurta in lagu madadaaliyo oo laga sameeyey gabareemaanyo. dhammaan filimadan dadkii jilay qaybta gabareemaanyo waxa ay siteen qalab loo ekeysiiyey qaarka dambe ee kalluunka, taasi oo iyaga u ekeysay inay yihiin gabareemaanyo. bugaagta laga qoray ee caan baxay waxaa ka mid ah The Little Mermaid oo isaga caan ka noqday adduunka oo dhan. sidoo kaleete noolahan waxaa lagu dhex arkayaa sheekooyinkii ahaa 1001 habeen. kadib markii dadweynaha ay isweydiiyeen fikirka ah muxuusan u jirin labood noolahan ah, ayaa haddana waxa uu suuq u furmay shirkadihii iyo mu'alifiintii oo abuuray mabda'a ah waxaa jira labood. balse daawade, adigu aan ku weydiiye, horta labada magac keebaad hor maqashay? dabcan Soomaalida inta badan waxaynu maqalnay magaca gabareemaanyo, walow laga yaabo qaar inaga naga mid ah inay maqleen magaca laboodka ah. David Muller oo ka tirsan jaamacadda Harvard oo wareysi siiyey telefishinka caanka ah ee CNN ayaa sheegay in khubaro uu isaga ku jiro ay 8 sano oo baaritaano ah sameeyeen, balse ay waayeen wax caddayn karo jiritaanka noolahaasi. sidoo kale saynisyaano daafaha caalamka isaga kala yimid sanadii 2010 kuna yeeshay shir magaalada New York ee dalka Mareykanka ayaa isku raacay inuu shaki ku jiro jiritaanka noolahani. waxaana taasi ay caddeynaysaa gabareemaanyo inay tahay wax maskaxda dadka lagu abuuray ilaa maantana inagu aynu qaabaysanayno. daawade, adigu haddii aad aragtay ama ay jirto sheeko dhab ah oo aad ka hayso noolahan, fadlan nala wadaag si aynu bulshada ugu soo bandhigno. laakiin inagu baaritaankii aan samaynay waxaynu ku soo xaqiijinay in noolahani uu yahay wax mala awaal ah oo dadka maskaxdooda lagu abuuray. tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamijkan kiisa kale, daawade waxaan kaaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.